مدحين حسن شيخ محمود ايا كو غوليستاي لحدن لبا كون او دولار امريكان كا اه كدي ترتن قران كريم كا اي لوو وينيناي بشا بركسن اي رمضان او لوو قبتي مغالده موديشو ها واسيده كم موقتي سبرده مناسبه لوو ابل مرينيي لغونو غدونسيناي ترتمياشا او كا قبسونتي مدحتويده جمهوريه مدحينها وسيركيس اوقافته iya tartamayaasha ayaa soo muuqday iyaga oo kor u sida jeeg uu ku qoran yahay magaca madaxweynaha oo muujinaya in uu madaxweynaha yahay qofka la siinay lacagta arinkan ayaa baraha bulshada ka dhalisay hadalreen xoog leh iyadoo bulshada ay iska weydiyeen su'aalo badan qoraalka rasmiga ah ee ku lifaaqan sawirada ayaa muujiyay abaabulinta la siiyay carruur ku guuleysatay toddoba kalmad ee ugu horeysa ee tartanka qur'aanka kariimka ah abaalmarintaas oo u dhaxeysay 20,000 ilaa 20,000 oo doolarka mareykanka ah balse ay dhacday farsam xumo dhanka maamuska ah taas oo si qaldan magaca madaxweynaha loogu daabacay jeegaga tusaalaha ah dhanka kale jeegaga qaar ayaa waxa ka soo muuqday iskhilaaf dhanka lacagaha ah kadib markii dhanka qoraalka lagu muujiyay $5,000 dhanka tirooyinkana $2,000 taas oo su'aal badan ka dhalisay ilaa dadka qaar ay la xiriiriyeen arrimo musuqmaasuq